gabdho badan oo Yurub ku nool oo abuse oo ilmahaas dartood ama furiinka ka xishoonaya ama ninka hadduu xataa wax ku sameeyo ama gacan ugu qaado xataa booliska ka xishoonaya jira oo wallahi aan aragnay gabdhaha Soomaali waa run meeshan xuquuq ay gabdhaha ku leeyihiin باور بكل يهين لكن أنا ما استعملنا باور كنا ورحمة الله وبركاته كسودو فيديو عصب هل كان قدونا سنة وكان القناة شعرارة فضل نعمل فرم كسودو هذا أنت نوع عصب أنت وأنا أركي ما شاء الله ضد بان نوع عصب أنا أركي أندريمي سبسكرايب كأد بوما سنتين هنا كده إن شاء الله سبسكرايب سي سارة مقال كان مركو يدين سو جراد أركتنا اللايك إن شاء الله لايك ويعاونس فيديو هور عند البدل لايك بدل ما شاء الله وعد شيء واشقين كنا دلالة لايك بدل إن شاء الله صار مع سفي عن قصور نقضاء لايك تموكتا وين عاونة ساعة واحد وسين ساعة ضد بدل مكان لايك بدل صار تامك أدبن يجمع هاد إلنا يا أصحاب تقرح إذا بدل أمر بيلي شوكتا يكون عصوبة أوكي وحربا أرنتن هاني كمال عبد السلام كنتي أدبي سكيدة وريكسنيد لكن الحمد لله وضمبين runta tii timaada weeyaan wallahi baa maray beentu aad bay u gaabantaa runtana way timaadaa juhdi badan uu bixiyay laakiin media wallahi runtii aad u bixiyay wax walba cadeynana la soo hordhigay sidaas oo kale Kamaal uu hadlay de waa wada dhageysteen warka moogta saliid ma aliskama noqonayo Kamaal maadaam kitaab quraan uu soo qaatay ninkii aamini waayay ayaa kaliita waan aaminay anagoo dhan laakiin wiil yaro mustaqbal leh waa dareemi kartaan qof walba mustaqbal wanaagsan inuu sameeyo uu raba uma maleynaayo maanta qof ugu talagalay inuu jiro gabar la qabay inuu guursado taas halkaas ka iri waan aaminay idinkana xarjeen doona inaa aamintaan aad u maan jeclaysan inaad mar labaad ka soo hadlo walaashay hani buuqaas iyo halkaas inaan ku soo xiraan jeclaa laha aniga hal mar baan ka hadlay waxaan jeclaa waxa markaas oo aan isleeyahay fikirkeyga dhiibto mar walba muhiim maadaama dadku mid baa iska dhaxsan arimahan dadka maxaa dhex galiyay iyo afaariin reer YouTube ma ahani waxa ma aha qofka haduu mar YouTube soo dhax galo oo sheekadii banaanka ay timaado ee sheekadii dadka la soo wadaago micnaha waxa weeyaan in laga falceliyo dadka oo caadiga guriyooda fadhiyo comment bay uga soo falcelinayaan annaga meeshaan ku dhex jirnay oo kaamiradan agtaalo hadleynana hadalkeeni qof walba sidoo u hadli karo iyo sidoo loo kala hadal fiican ama loo kala hadal badan ama loo karti adkarsan yahay waa loo kala hadlaya arintan ma fahanteen marka aniga ahaan inta fikradeyda oo naju ahaan baan ka soo hadlaya dadka qaar dhahay dadka faarahooda dadka lama galo saan intaas ka iri haddaan ka baxo intaas aniga warkaan waa maanta insha Allah iigu dambeyn doonto inaan arintan ka hadlo laakiin arintan waxaan uga hadlayaa hadda si gabarnimo aan rabaa inaan uga hadlo arinta hani ahaan aan rabaa markaan Kamaal waxba iga magacay Cabdisalaan sidoo kale laakiin arinta hani aan rabaa inaan focuska aan saaro oo muhiim aan u arkana gabar Soomaaliyeed oo caawin u baahan inay tahay waxaan rabaa arinta hani hadda mar labaad soo hadashay wareysiga Maxamed Shay ka qaaday hani inaan guda galno wixii tala ahaan oo ari gabarnimana halkaas inaan ka siin doono insha Allah muuqaal maaha gabadhan soo muhiim ah muuqaalka inta ilaahay soo saaro sababtoo ah gabadha lama arkaayo laakiin Maxamed Shay wareysanayo waana taas WhatsApp ku kala hadli doona laakiin muhiimku waa codka inaan dhageysano inta yarta kadibna gabadha taladeedii waxa ku aadan ayaan anna siin doona insha Allah soo dhawo sister هاديات سيستر قال أختي ما يسا وحرها سؤال بدن أو يقدر حقوق حاجة كويدية. أنا نفس الكلام. أوكي. أرد أنا وحقوق أنا هاني مؤمن بس هاني مؤمن حلو وضرع. هاني مؤمن محمد. ما شاء الله هاني مؤمن محمد. سيستر قال وحرها أنا وجهك سؤال كويدي ساعدنا لقى بلاوت ولا الأشياء مي سؤال كست أو مسكحة كده حقوق حسارة أنا كويدي إن شاء الله وحرجينا السيد الصح أنا أي جواب دونتو إلهي كلوجه. أبغى الجواب السيد الصح لكن حاول ما أنت سيء أو غير سلام أنت. أديان. أبغى جواب السيد إلهي كلوجه. أديان أنا ما سيستر قيرة اللي يعلس كسارنا إلهي. قيرة ودريمي كرنا دي قبر دي بعتها دن أو كده عسى قيرة ما هنا ولي بيدافع. حقا وصلت عينينا بس أنت السؤال على السعودان يدل قاعد سيستر حمان عياركين. ما يدير حمان ويدير. هذا ما سيستر سؤال شيء القوات وأوجعني عادك لكن جوابت إذا أم بعنا هاي سؤال شكواد أم كويدينا وحيت هاي هاني مؤمن محمد ميقننا قبضه. هاني مؤمن محمد. لمن بدل ما قال هل نناقض
aad iyo aad u mahadsan tahay hani muumin maxamed niman badan ma qabaan ay ku jawaabtay hal inaa qabo bis sister waxaa usii gudbaa su-aasheeda labaad anoon waqti badan kaa cuninin su-aasha labaad cabdisalaan wuxuu keenay cadeymo badan oo cadeynaya inuu ku qabo waxaa soo hadlay dadkii arooskaagii joogay hadda miyuu ku qabaa cabdisalaan mise kuma qabo horta cabdisalaan aniga ima qabo sida aan hore u sheegay mar koowaad mar labaad mar saddexaad aan cabdisalaan ima qabo waxyaabahan hadda dadkaas iyo waxaasoo dhan aa sheegaysid aniga waa wada arkay dhibka jira wuxuu yahay horta wixii un iyo been waa iskugu jiraan horta aniga habeen dhaweed horta waraysiyaa dhiibay waraysigaasna wuu qaldanaa anoo qiiraysan oo yacni xanuunsan oo yacni qiil ahayaan aan ka jawaabay marka waxaan uga jawaabay waraysigaas oo aan dhahay aniga cabdisalaan ima qabin ilmana uma dhalin cabdisalaan aniga hadda ima qaban laakiin waa hore wuu u qabi jiray aada umahadsan tahay hani aada umahadsantahay sister ha iga degdegin su-aal kastoo imaanaya positionkeeda walaalo waxay noo sheegtay su-aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd cabdisalaan wuxuu cadeeyey inuu gabadhan qabo hadda ma ku qabo mise kuma qabo waxay noo cadeysay hadda inuusan cabdisalaan gabadhan qabin su-aasheedii saddexaad sister qaali caruurta la sheegaa oo ilaa 8 caruur ah ma jiraan mise waa been 8 caruur horta 8 ma wada jiraan ciyaalka marka ma jiraan 8 laakiin ciyaalka ani cabdisalaan oo dhalay way joogaan waa 3 cunug waa kuwa yaryarka ah weli gabadha waxay leedahay 3 cunug ayaan u dhalay waanu kuwa yaryarka weli waxbaa jira laakiin gabadha waa walaasheen yaa loo qabanin sababtoo ah waxyaalo ka tan weyn ayaa gabadhan walaasheena saaran waa la dareemi karaa waxyaalahan ay qarqarinaysana waxbaa ka keenayo weli waxay leedahay 3 cunug ay joogta laakiin hay noo sii wad wax yar kadib aan taladeena dhiibanaynaa sister su-aasha saddexaad mar kale kugu soo celinaa caruurta la sheega oo ilaa 8 caruur ah ma jiraan mise ma jiraan maya 8 ma jirto caruur way jiraan laakiin 8 ma jirto okay meeqa caruur ah cabdisalaan u dhashay cabdisalaan hadda ciyaalka aan u dhalay oo jooga oo hadda taagtaagan waa 3 aada umahadsantahay sister su-aasha afraad maxaa cadeen ah oo aad haysaa inaad cabdisalaan kala tagteen cadaynta cabdisalaan aan ku kala tagna horta warqadaha lagu kala baxaa waa ogtahay meel walbo horta asagoo furo familkayga sidii daata cadaymaha hadda ayagaa qaarkood kuusoo dira ayagoo hadlaayo marka waa ogtahay diinteena waxay sheegaysaa qofka intaad laha sidaa tiraahdeed nima qofkan waa furo 3deeda waa siiyey marka cadaymo waa saas cadaymihii kale wadankana way jiraan ayagana ayagoo warqada ah okay gabadha waxay leedahay 2 cadeena jiro maxkamadan way iska fureen diin ahaana 3daada waa ku siiyay cadeen baa u hayaaday tiri soo gabadha say noo sheegayso waa gabar la furay lamaba qababa cadeen wixii ah waxa waaye hadda lagu soo gudbina oo taadaad wiilka walaalkay wada waa soo gudbina ku dhax walaalo waxay noo sheegtay cadeemo way jiraan wixii cadeen ah oo jirana waa soo gudbinaynaa oo waa idin tusaa hadda idin tusaa sister qaali waxaan u gudbaynaa su-aasheeda afraad mii maqashaa ma jiraa xiriir u dhexeeyey cabdisalaan oo ninkaagii hore ahaa iyo kamaal cabdul oo hadda ninkaaga ahaa kala tagi cabdisalaan aad kala tagteen iyo kamaal cabdul intaada gaarin xiriir u dhexeeyey aad samaysay ma jiraa xiriiro badan aa jiro bravo ali aniga ninkaan 4 sano 5 sano waa kala maqan ahay 4 sano 5 sano kala maqantiin cabdisalaan saxa 4 sano maba isla joogin ba gabadhan dadka say sheegayeen Instagramka laga hadayay ilmo iyo nin iyo wax ma soo dhigi jirin soo gabar kaligeed guri degan bay dabcan soo labada qof anaga waxaan ognaa Yurub waan joognaa labada qof markay isku dhacaan yes guri baa la kala dejiyaa oo arintooda tag loo waayo marka ana taas waa dareemi karaa wow interesting aada u mahadsantahay sister su-aasheeda lixaad aan ku weydiinayo waxay tahay kamaal dan gooni ah maad isku guursateen mise sida caadiga ahayd 2 qof oo isjecel oo jecel isku guursata ahaydeen imise muddo intee la eego xiriirkiina socdana su-aasha waa ku kala dhigdhigaa kamaal cabdul aniga iyo kamaal horta muddada aan xiriirka lahayn horta muddo saas u fog ma ahayn in been la sheego waa qalad marka
aniga iyo kamaan xoogaha iska naqaano social aniga horta hore waxa oo aqoon caadi ah oo horeeto oo social media iska taqaano dad wax badan ay aqoonayaan laakiin isku soo biirista oo yani aan isku soo biirno muddo yar ay qaadatay okay dan gooni ah aad isku guursateen ma jiro dan gooni oo aan isku guursanay aniga oo ama asaga aan dan ku wado ama asiga oo dan igu wado jirto لأنه واحدة ولا سكون ولا نعم أنا ما social media ما جعل إنا social media عام كنقض مركضن أنا أو عن كمال كلاه ما جرت أو كلاه أصلا أنا سيدا كلاه واحدة أو يقول لي ما أنت مجرت العب وهستا واحد ولا وجوده وهستا يوروب وما بهنا هذا ما أنت تذكر هاي باسبور وبهنيا باسبور وما بهنا مركا واتس أوكي هذا ما صد ده تطبيقات نحيلين هني أول بعاني ربط عاني وردي أنا أقول إلا حتى مرة بعاني ما السوشيال ميديا حتى إنا بصور نقول حتى إلا ما هسوس سيدا حتى أمنا عاي أو أسينا عاي حتى ما أنت والله وأوينا لكن إلها أقوى وين سيستر قالها وين عادي أدماشا سأقول كنت سيستر علاس كان إلها كاقا عايشة تضوات سيستر قالي أن كويدينا وحياتها محاسبة بي أديقو هويا إن عروض هذه الحديث وحبا مدالين سؤال مهم taas sababteeda waa inaan caddeeyo waa qasab taas waxaa sabab horta aniga dhib badan aan igu haayay sida aan sheegana ninkaan asaga wadankii geeyay ilmaha hore oo iga saxiixday oo xoog oo iga saxiixay ilmihii markaa u sameexay oo waalidkay u sheegay horta waalidkay u sheegay oo wax walba u sheegay wax saas waa laga qabo waa intaanta marka haddii aan dawlad ku dacwaday oo dhaho ninkaas hanisaana sameynaa ilmiha gaalo gacanta u galaayo okay marka saas daraadeed warqadaha la sameeyey waxaa la sameeyey aniga psychology la ii diray micnaha fahan dagaal inuu reerkan dhex maray aniga markii hore sheeg waxaa iri inay wax dhex mareen isfureen baa dhici karta sidaa ninka u guursatay laakiin wintay soo istaagtay waxay dhihi lahayd baa ku yiri ninkan ima qabo waa isfurnay soo waxyaalihii aan markii hore videoga hore aan dhahayay aan u fakarayay tabtiya ani hadda iila sii eg tahay sheekada waayo waa la kala saxiixay dowladda gaalada in ninkan uu arrinta heysanayo gabadha soo galaji waa loo diray inay yara xanuunsan tahay sheekada halkaas waaba caddaan sheeko cad weeyaan maskax ahaan qof uu gumaysanayo haddan waad ka arki kartiin soomaalin xabado dhuma u jira social media waxa uu dhibkan u keenayo haniyaysan meel gaarin oona ku dhaartay wuxuu dhaa aniga hani ma rabo laakiin waxaa tusaa inaan dhulka ku daro marka aniga iyo ilmahaasna wax badan aan kala maqannahay ani keligay gurigaa deganaay sida adigaba ii ogeed oo qof social media usoo galgeli jira ahaa ilmahana asaga ilmaha in aan jiro oo sheego waayo dhibkaasaa igu kalifay marka ilmaha ewel ma diidi jira laakiin marka dhibka iga badiye waxay shaakada gaartay marka intaan maalin walba isku raaxaysanaya ina aniga meel gooni istaagto oo ilmihii aan gaalo loo halligay يعني المها إيدا في كل جماعة كانت يعني ما فهم إيه عدي وحير المها إذا سمع يعني المها بدك مقالنا نلا دقنا ودوي يمكن المها السجاير يستاني ما يستو المها ما هاي كل يوم دقنا أو شقة بس أوكي سيدا برشة بيجوا أكيد لكن بير واحد لا تهاي حوا ما أتكو إنا ترى أنا وحمد لين أنا ضاها وين أتكد زائدة يبغى أتكد لأنه أنا حتى زائدة وبشلها زائدة وبيبصد ما بهدي نبكي وحكينا نتاسع أنا وحكوت لقلي أو يعني حتى فمي كذا أنا كنت يريد إلا وما سمعنا تاس فمي كذا أتورثي كمي أوي لكن هوس أهم waxa in aan ka fogaado hadduu safar balan dhamaanayna waa inuu halka fogaado Soomaaliya aniga zaa'ida u fogaado ninkaas dhibaato badan oo ii geystay dadka magaalada nala degan way ogyihiin qof walba way ogtaa waa la iska indhasaamaya wuxuu isku dayo aniga cagta isaaro marka wallahi abo ilaahay horta xaqo ilaahay wax walba soo saari karo habeen dhawaad markii aan wareysiga dhiibay aniga kadib aan dhib dareemo laakiin markaas xanaaq asaga u qabo waxa isku dhaarta asaga iyo ilmihiisa hal mar gooy ka tagaano يعني وحيابها أنت وبدن ما دام قف كان ما قال هذا 4 سنة ولا ما كان مقتين 4 سنة يعني ما دام قف كان هاي أنا كل جاي أقول تكنا الماء إسكندي أنا كل جاي أقول تكنا
ilmaha inaan dhibkaa day haddaan rabtid waxay dhahay ilmaha ii saxiix okay ilmiyaa u saxiixa ilmihi haddaa u saxiixin oo dhibka dhammaado soomaa wuu dhammaan waaye dhibka liigu haayana qof walba oo magaalada nala dega way ogeed sheekadaana inay wax badan socoto way ogeed laakiin sheekadii hadda waxaa lagu dabaqay guurkaan aan hadda kamaal guursaday iyo kamaalo caan ah ninkaan youtubero badan oo in dhulka ay la galaan rabaan aan magaceygi iyo ani nolosheydii dhulka la galay okay dhibaatooyinka ugu badan aad si toos ah uga tabanaysid cabdisalaan maxaa kamid sister cabdisalaan buu dhibaatooyinka si toos ah u sheegayo oo asaga oo iga galay waxaa waaye qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay xaquuq cabdisalaan anigu wuu igu taagsan jira waxa uu igu taagsan jirana in aan meeshaan ka sheegaaba waa igu dhib horta anigu waxaan ahay hooyadii maasha allah hooyada iyo aabahay hadda way ii noolyihiin laakiin aniga yaraantii hooyo la-aan iyo aaba la-aanoo kusoo koray marka difeentadaas yani anigana waxaa isdhihi jira dadkii ku ogaanin inaan saas tahay inaan kan tahay laakiin hadda hani muumin axmed aabahe muumin axmedna wuu jooga hooyadayna way joogtaa bakshia cali cibaara okay muhiimka waxay tahay hadda waa ogaanay halkaan rabaa inaan ku joojiyo gabadha muhiimkeeda aniga dhowr su-aalood la ii weydiiyey muhiim ah way ka jawaabtay gabadhani horta aad iyo aad waa hooyo way leedahay aabo way leedahay laakiin waxay tiri anoo hooyo aaba leh baa hooyaday la soo korin oo waxaan dareemaya keligeed inay tahay gabadha meelaha laga heestaa idiin sheegaya waalidkeedii ma isxiriiriyaan oo waxay tiri hooyo aaba anoo leh sano lama korin inaysan lahayn dhankaas problem baa ka jira labo ninkeedii ay la nooleed waxbaa dhex maray qof walba aqli wuu leeyahay gabar wallahi ani dadka faarahooda ma rabo inaan dhex galo laakiin aniga mid baa idiin sheegay runta markaa laisku sheego gabdhaha soomaaliyeed oo qurbaha ku nool dad baa waxay leeyihin lama abiyuusi karo lama waxeyn karo laakiin waa la abiyuusi karaa gabdho badan oo yurub ku nool oo abiyuus oo ilmahaas dartood ama furiinka ka xishoonaya ama ninka hadduu xataa wax ku sameeyo ama gacan ugu qaada xataa booliska ka xishoonayaa jira oo wallahi aan aragnay gabdhaha soomaali waa run meeshaan xuquuq ay gabdhaha ku leeyihiin باور بيكولين لكن أنا ما استعمالنا باور كنا حقوق ذينا ما استعمالنا قبل الصومالية دانا دبريشي بعد نقول دعاء ستريس باكون دعاء قريه كويان ويلا دبتوضان قبل هذا صاحبة الاستراد وح وشاقو ورتي بقاعدة سا كم أمنين كرتو حافظ أي دقنت هاي وحاي كبقى سائن لوجا شكستو سيرت بناك إيمان سا gabar waxay isku dayaysaa inay is caburiso caburka markuu batana wada waa waaranaysaa oo depression gabdhii wada qaadeen oo meelaha ku wada xiran yihiin meelaha lagu wada xiro gabdhii dhan ilmaha haystay gabdhaha ilmaha haystay u badan yihiin gabdhaha meelaha lagu xiro gabdhaha xanuunsada wallahi gabdhahaas u badan yihiin okay gabadhan marka aniga saan dareemay mar raba ninkaas cabdisalaana ina ku dambaawo horta runtu soo bandhigay inay ilmihiis tahay laba shaki iyo laba cali iyo qof isma weydiinayso waa run laakiin gabadhan maxaa ka keenay annaga waxay tahay maxaa ka keenay waxa ka keenay dhibaatooyin badan oo jira gabadha way xanuunsan tahay qof walba u jeed inay xanuunsan tahay sixir ma aha Soomaalidu waxay yaqaanaan waa la sixray hebel waa la sixray qof madax xanuun qof stress ah dhowr jeer aan ka hadlaa war sixir ma jiro war gabdhahan sixiradan degdeg ah telefoon ma sixir la iskaga soo diraya war waxaan beenta u maleysaan sixir hadii uu jiro lacag la lahaa qof walba bangiyada jabsan lahayn haduu sixir uu shaqeynayo uu sax jiro sixir uu jira laakiin sixirkaasi waxa ha aamin waa hool dheer weeyaan howshaas marka aamin inaad jiran tahay markaad aamintid inaad jiran tahay xanuunsan tahay caawinaad doono psychology u tag dhakhtarka u tag ogow waxa ku haya dadkeena maryahan wada qabnaa meelahan wada socnaa mawduuc zaid u fiican weeyaan oo aan rabno inaan ka hadalno gabdhaheena Soomaalida qurbaha ku nool gooni insha Allah gabdhahan soo fariisin doona arintan gooni uga hadli doona marka gabadhan sidee ku caawin karnaa gabadhan ma ahan inaan qalad wada saarno gabadhan caawinaad adag bay nooga baahan tahay caawinaad ee nooga baahan tahay waxay tahay horta hadalkeeda inaan halkan ku xirno in mar walba YouTube-yada isa soo qaadan in gabadha qalad la saarin in qof walba inuu rabo inuu isbari yeelo oo been sheego isbari yeelo uu rabo gabadha qalad ku saarahay gabadhi wayna sixirtay gabadhi sabeena ii sheegtay gabadhi ilmihii bay dafirtay hooyo ilmaheeda markay dafirtay meeqa aabooyinka ilmaha uu dafiri jireen war meeqa intuu ilmo dhalo aabe uu ku dayaco xaaskiisa uu dhigi jiray qaarkood ma dhalin ma ka fiicana anaga ma aabooyinka ka liidana yaas gabar baan nahay gabdhaha marba qalad uu ka dhacaa gabadhan qalad uu ka dhacay la iskuma haysto ilmeeda way inkirta la iskuma haysto ilaahay waxaan ku leeyahay haniye ilaahay u toobadkeen adiga ilaahaaga salaada tuko duceyso ducaa waxaan looga baxaa xanuunkaagana waan u jeedaa aniga ahaan walaashay ahaan waxaan ku leeyahay aad meelaha psychology-ga
la soo sheekayso waad caafimaadaysaa ha ka xishoonin waad caafimaadaysaa heer ilmahaaga aa inkirtid waxa ku gaarsiiyey waa wax dhaawac maskaxdaada gaaray weeyaan si walba ha ku gaaraan qurbahan barbaleenkooda barafkiisa nin ilmo barbalem gabadha barbalem baa haysta dhankii gurigeeda barbalem ka haysta ilmaheedii ninkeeda riyaalshiibkeedii faamiligeeda hooyadii aabaheeda riyaalshiibkeedii gabadhan waxyaalo badan baa iskugu tegay runta markaan sheegno soo gabadhan caawinaad adag bay u baahan tahay Kamaal gabadhan hadda waa adiga hadday uusan qabin ninkaas ee run ay tahay aniga waa rumeysnahay hadda gabadhan waxaan ku rumeysnahay waxa fiican qofka in runta loo sheego runta yacni la iska indhatin gabadhan waxaan ku rumeysnahay wiilkan inaysan isqabin sababta maadaama haddii maxkamad la iska furayba oo sheekadii maxkamad ay gaartay dowladda oo caddeyntiina lahaayo aniba waa maqlay dad oo gabadhan qaraabo sax ay leeyihiin waxaa ka maqlay gabadha inay maxkamad ahaan isku fureen laakiin tan horta in la isku furay diinta ilaahay baa iga og mana ku dambaabi karo mana ogi laakiin haddii maxkamad sheekada gaartay sabab bay maxkamadda u timid dagaal baa jira meesha haddii maxkamad la iska furo dagaal baa jira indhaha haddii la isqabsanin dagaal baa jira dagaal ani weliba oo si lagu kala tegay baa jira that's why gabadhan marka ay niman u shukaansanaysay 2020 iska shukaansanaysay oo la sheegay soo gabar ninkeeda guriga dhex jiif oo guriga u joogana nin shukaansanaysana waa la fahmi lahaa wallahi waa la fahmi lahaa runta daa la sheeg maanta daa ninkeyga guriga joogo mar shukaansan kartid waqti maba heli kartidba marka gabadhan say ila taani waa gabar la qabin hadda imika ilaahay baa og taasna weli ani kuma dambaawayo laakiin gabadhan la qabin bay u egta Kamaal gabadhan si aad doontid walaasha way kusoo mudatay waxay kugu soo mudatay dhibaatay dareemaysaa inay kugu nafistay dareemaysaa war boqolaalaha 10 cunug leh wiil yar guursada kaliya qaladku uu ka dhacay inay ilmaheeda qaris uu ka dhacay laakiin caawinaada labada dhinac way u baahan tahay ninkeedii horena sidaas oo kale caawiya gabadha najmaha hooyada gabadha walaasha ee gabar weyn weeyaan caawi hooyada arag dhibaatada haysata qurbaad joogtaa laakiin hadda caawinaad bay u baahan tahay anagana caawinaada nooga baahan tahay xitaa gabadhan dadkii yaqaana please waxaan ka codsanayaa niyada u dhisa la hadla adigana haniyeeda imaqlis walaashay waxa ku leeyahay meelaha psychologiga tag meelaha oo dadka lagu daawo depressionkaaga qiro dadka u sheeg markaas kadib caafimaad iyo tacaalid baa helaysaa noloshaadana waa dhisanaysaa nolosha nin ma ah nin waqti aragtid baa dhisanaysaa nin waqti aragtid guursanaysaa nin muhiimku ma ah maskaxdaadan yarta ah inay kaa halowdo aa muhiim inaa cishatid baa muhiim ah maskaxdaadan ku dadaal faamiliga xagga dhig wax walba xagga dhig adiga isla tacaal insha Allah waa fariinteedii ugu muhiimsan dadkana waxa leeyahay wax u qoraya gabadhan ama dadka buubuunaya qaladka badan gabadha saaraysan kada gabadhan niyada u dhisno aan caawino nimanka qalad uu ka dhici jiray gabadha maanta qalad uu ka dhacay ma ahan inaan gabadheena walaashan ku digano qaladkaana ilaahay baa ka soo kabaayo duceyso ayaan ku leeyahay ducada wallahi say aniga ii caawiso wad yaabaysaa aniga laftigeyga marba idinka sheekeyn doonaayo wax yaro stress ah uu itaabtay qof uuna taaban oo yurub joogana aniga ma jiro waxa isla maba jiro way kala qarsanayaan ma jiro qofku inuu is aqbala uu ogaada laakiin saa ula tacaalay ducada aad bay ii caawisay marka duceyso waa ka gudbaysaa insha Allah fariinteyda halkaas ayaan walaashay kugu soo marinayaa dhariga waxa ka keena kuleelka karkar baa la yiri qaladka gabadhan ay gashayna dabcan laazim waxbaa ka dambeeya soo boodo ma jirto ilmahan ma dhalin aniga ilmahan ma dhalin ninkan ma arag ma urin ya waxbaa jira sixir meeshaan ma jire waxyaalo kala jira dadkan kuma dambaaweyno khusuusiyan ani xaaladaha hoose ma galayo laakiin gabadhan caafimaadkeeda insha Allah waxaan rajeynayaa inay caafimaado in lala tacaalo waxaana waa laga gudbaa depression walbana waa laga caafimaadaa saas asxaabta waxaa leeyahay gabadhan mar walba commentiyada u qoraysaa si sharaf ugu qora ha dhibaateena anaga muhiimku waxay ahayd runtiina way noo cadaatay soo dhammaan hadalkayga wixii xanaf u maleeyay dhinacyo badan ha noqoto halkaan ka raali gelinayaa waxay iga tahay si walaalnimo ah walaashay aan loo caawin karo ama aan ugu hadli karo iga tahay wixii qalad iga dhacayna shaydaan ayuu ka sugnaaday insha Allah videogan like badan noo saar soo ay u gaartay hani ay u dhageysato hadalkaygan u dhuxdo wixii muhiimka ah kala baxdo wixii kalena ha iska turtay insha Allah aad iyo aad baa walaalaha qaaliga idinka nigaga mahad celinaya share dhaha insha Allah like tana ku dadaala salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakatuh